السلام عليكم داوود يا صور هذا والله ساحبه أفكر صاقة لو غور السلام عليكم السلام say hi حشوننا تكري يا صورو صورو هذا صورو هذا عليكم السلام أبو مفيد وكا قادي سودة وادة سودة وادة مجا عسيسة دي سيلكتر اكو قرنتاي فرحان سودو مهد صادق كل من صور ولا وكا قال سلانتا تتك اوس ايس اشي كتا دافتا كو جرتي مي عبد الله مرول بو وقال لك سو غاره مولي صدو شيكادا وي بدنتها لكن عا وحا واي انا war badan aad idin ka balan qaaday een war aad far badan aad todobaadkan dhacay laakiin warka ugu muhiimsan aad cudurdaar yar ku yiro bilaabo waa een nimanka dambiga lagu soo oogay oo muxuu ahaayay dawladda Donald Trump qaarna la taliyayaasha ka ahaayeen qaarna ay ka shaqeyn jireen markii doorashada een ololihii doorashada ay ku jirjireen oo campaignka ragii ku jiray dambiyada uu ku soo oogay ninka loo xil saaray inuu baaro een wixii dhex maray dawladda Donald Trump iyo muxuu ahaayta ama een sharaxna Donald Trump markii uu sharaxnaa oo madaxnimada uu sharaxnaa iyo dawladda Ruushka een muxuu taas ayaa ugu muhiimsan warka marka warkaasi aad ugu farabadan yahay war u baahan waayay in laga hadlo muddo aad u farabadan oo aan laftirkayga xoog iga muusan dhaadhicin oo waqti aad u farabadan oo aan ku akhriyo mahelinta dabaadkan marka berito ama saaradeeda hadii aad leedo balan waaya idin warkaas idinka dabageyna asoo dhameystiran sababtoo ah wuxuu leeyahay faahfaahin aad u fara badan iyo taariikhi aad u fara badan oo aan soo xifdinin oo aan soo akhrin marka kaas ah warka ugu muhiimsan todobaadkaas kaasna war faahfaahsan oo fara badan idinka ma siinayo todobaadka aan macaawa hadii alla idmo een shaha soo qaado een marka kaas habeen dambe jumcada ama saaradeeda balan waa idin la soo socodsiina hadii aad leedahay laakiin een kuwa kale ku bilaaba hadii een waxa soo baxday een anshuurta waa taa idin sheegay maalin hore ta anshuurta een qof markii ugu dambeysay oo anshuur overhaul lagu sameeyo oo si dhameystiran anshuurta wax looga bedelo wadanka waxay ahayd een sideetameeyadii ayay ahayd taas marka ilaa haddana qofku guuleystay ma jiro dad aad u fara badan ayaa isku dayay wax guul ka gaaray ma jiraan mar canshuurta sida kaarka caafimaadka oo kale oo een sharciga caafimaadka oo kale oo Obama Care-ka loo bixiyay hadda laakiin sharciga caafimaadka ah aad ayay u dhibban tahay waa sirq isku xirxiran dhaqaale aad u fara badan ayaa ku baxa marka een dawladda Donald Trump madame ay gudbin weysay muxuu caafimaadkii sanadkan ama ay cilin weeyday midkii uu madaxweynihii hore la soo dhaafay uu gudbiyay een waxa ku xiga oo sharci dejinta ee sharci dejiyasha ajendahooda saaran waxa waa canshuurta canshuurta gaahuriga gadaal ee cilcilinayeen galabtay marka waxay soo saareen mid very ambitious ah oo hididiliis aad u dheer yahay laakiin sida uu u shaqeyn doono ee aad u adag tahay ee markaan ku qoray suuqa akhriye waxa ugu weyn oo canshuurta galabta ay soo saareen laga taaban karo waxa waaye canshuurta lagu soo dalaco businessyada waaweyn oo corporate-ka ah ayay waxay jaray ka jareysaa 305 oo waxay geeyneysaa 25
No, sodon iyo shan ay ka jareysa 20 ay geeyneysa oo 15% canshuurta boqolkii 15 ay hoos u dhigeysa ee taas ayaa ugu weyn canshuurta horta taas oo dawladda lacagtii soo gali jirtay $1.5 trillion toban ka sano soo socda ka jari doonta lacagtaas oo ah lacag aad u fara badan taas oo muxuu ahay to meesha laga keeni doono macalka ka dhalan doonta muqaliye kala laga qaad doona mahawada laga soo toli doona aan la ogeyn canshuurtaas ayaa aad ugu fara badan sababtoo ah madaxweynaha xusuusno waa nin ganacsada ah wixii ganacsatada quseeyana dawladdan inay u shaqeyn doonto dhanka ganacsadada u janjeeri doonto arin waxay ahayd aad muxuu ahayto in loo filayay weyna dhacdaa maalin walbo marka hadda canshuurta galabta la soo saaray waxay aad ugu janjeertaa xagga ganacsiga waliba ganacsiyada kambaniyada waaweyn ah marka taasi waxay aan ku celiyo markale waxay ka waxay ahayd 35 ayay ahayd hadda waxay ka dhigeysa 20 ayay ka dhigeysa taas oo lacagtii dawladda soo gali jirtay 1.5 trillion jari doonta toban ka sano oo soo socda waxay kalo waxa jira wax la dhaho tax bracket ka waxa waaye meelaha la kala galiyo daladaha ay kala galaan ama meelaha ay soo hoos galaan dadka kaba soo qaad hadda 10% 12% hadda sameysid hadda intaan sameysid daladaana hoos galeysa hadda intaan sameysid daladaana hoos galeysa ayay ahayd taasi markii hore canshuurtii hore u dambeysay la soo sameeyay waxay ahaan jirtay 7 loo kala bixin jiray dadka todobadaas ay gali jireen hadda waxaa laga dhigay 3 laga dhigay oo maleena yes 12% 25% 35% 35% canshuur ah 7 ay ahayd markii hore taas daladihii dadka la hoos galin jiray waxay ahaayeen 7 ay ahaayeen oo tax bracket kala dhaho waxaa laga dhigay 3 ayaa laga dhigay canshuurta cusub waxa kale oo canshuurta cusubi ay wax dhaawac aad weyn ama ay dhib weyn u geysanayso real estate ka guriga gadashada oo kaleeto oo ayadana ay dad aad u fara badan xitaa saacadihii yaro hadda ay jirtay ay ka hor yimaadeen oo leeyihiin muxuu ahayto wax badan dhaawac aad u fara badan ayay gaarsiinaysa mid kaleeto mar walba waxay dhahaan middle class-ka dadka dhexe ayaan caawinaynaa dadka dhexe ayaan wax ka dhimaynaa dadka dhexe hadaayato Paul Ryan mar la wareysanayay wuxuu yiri dadka dhexe oo middle class-ka ah xataa waxay helayaan lacag ilaa 1200 ah 1200 markii exactly lacagta la sheego oo dadka qaar ka go'eysana waa $1,180 markii canshuurtii kambaniyada waaweyn ayadoo ahayd 35% la keeno oo 15% la jaray lacagtaas oo ah lacag aad u fara badan oo miskiinkiina laga jaray keliya ah 1200 wax isu dhow ama isbarbar dhig maayo ma ahan mid kale wadanka mar walba wuxuu uga horeeyay dadka oo loo dhahaa wadankan waa wadan saan ah mar walba waxay ahayd middle class-kiisa dadka dhexe wadankana sidiisaba wadan kasta taasaa lagu qiimeeyaa qof dad taajir ah dunida meel walba way joogan wadamada ugu faqirsan waxaa laga yaabaa dadka adduunyada ugu taajirsan inay degan yihiin marka waxaa moodaa canshuurtan inay aad uga janjeerto dadka masaakiinta ah iyo dadka dhexdhexaadka ah oo middle class-ka la dhaho waxay kaloo tahay ayadana ay kor u qaaday lacagtii ciyaalka lagu heli jiray oo child tax-ga ahayd ayay kor u qaadaysaa marka dadka ciyaalka leh haday gudubto dan aad u fara weyn ayaa ugu jirta ganacsatadana dan ayaa ugu jirta canshuuro fara badan oo laga qaadi jiray ayaa muxuu ahayto ayagana u baaqan doona marka canshuurtaasi galabta ayay soo baxday waxay haddana mar walba aan moodaa xis dowladdan oo Donald Trump uu xukumo oo xisbiga jamhuuriga uu madaxda ka yahay ay loosan yihiin mar walba in wax walba la soo saaro weliba gaar ahaan waxa markay sharci yihiin inay waqti aad u fara badan qaataan in ay muxuu ahayto u baahan yihiin in muxuu ahayto laga wada hadlo la soo ruugo laga soo wada hadlo qof hiba la qanciyo kan la qanciyo inta badan wax kasta oo sharci asaasi u shaqeeyaan ayagu waxay rabaan inay keenaan
een kala bax kitaabada qaba amal hal mar lagu kala buxo siyaasadu saas u ma shaqeyso waliba waxyaabaha een aadka u dhibka badan sida caafimaadka sida canshuurta oo kale saas u ma shaqeeyaan waxay rabaan November maanta laba waay November laba ay tahay Christmas ka intaan la gaarin taas oo December 25teeda inay waxay rabaan een canshuur la isku haysto een ay soo saaraan oo dhaqan geliyaan oo muxuu aheeyto een ay keenaan miiska oo ay shaqeyso taasoo ah very ambitious aad dhidhiilo u dheer waayo meeshu gaari doonana aan la ogeyn mid kale een dad aad u fara badan ayaa oo een isla haddadaan buu ridi ka hor imaaday soo u shaqeyn doona ilaaha og een waxaan rabaa kale inaan ka hadlayada noqodob kale ninkii muxuu ita dadka gaariga dirdirsiinayay oo joogay New York Manhattan een dhowrka qof ay ku dhimanaysay ku dhawaad 10 qof oo argagixisada ahaa oo la xiray oo hadda lagu soo oogay argagixisada wadamadii een muxuu ahayto Soviet Union kii hore ku jiray wadan ka tirsanaa ka imaaday wadanka wuxuu ku soo galay waxaa la dhaho lottery diversity visa marka isla markiiba markii een oo ninka wuxuu sameeyay ayadoo ah wuxuu sameeyay fal argagixiso waxun ah oo waliba een waxa soo dhan waa la wadaagayo waxa la isweydiinayo ma ahan laakiin isla markiiba madaxweynuhu wuxuu u beereey inuu dagaal u galo oo een oo dadkii uu ku soo duulo u dhaho een waa in la joojiya waxaan la dhahayo diversity visa visa dadka lagu keenayo oo la adkeeya baaritaanka dadka First of all, marka ugu horeysa horta baaritaanka wadanka dadka la baaraayo markay wadanka iimaanayaan aad bay u adag tahay qofkii soo maray kaliya garan kara een mid kale tana een wadanka uu ninkani hadda ka yimid wadamada la isku haystay oo intaan oo dhan ay war dhexmareysay kuma uusan jirin taasina waa mid kale to een programkan inuu muddo ayuu jiray ragii ugu horeeyo waliba aadka ugu doodi jiray sagaashameeyadii waa ninka hadda muxuu ahayto minority leader-ka oo laga soo duurto New York een Schumer ayaa ahaa dadkii u doodi jiray oo soo saaray ayuu ahaa diversity visa oo aadka ugu ololeyn jiray ayuu ku jiray een marka wuxuu leeyahay waxaan dimuqraadiga ay keeneen oo cidna lagu soo baareynin een waa in laga takhallusaa waa in saan la yeelaa mar walba marka een markay meel wax ka dhacaan oo kaleeto madaxweynaha waxaa moodaa mar walba inuu fariintiisi kala qaybinta ahayd oo uu dadka iyo wadanka uu ku sii kala qaybinayay inuu aad u sii isticmaalo midda kale falka argagixiso uu ninka uu sameeyay qofka kaliya oo ka faa'iiday waa een sheekadii madaxweynaha uu waday oo kaleeto ahayd ayaga iyo anaga ayaga iyo anaga anay ayaga iyo anaga camal ayay waxay ahayto ay waxay siinaysaa een fariin aad u adag ay siinaysaa marka taasna way jirtay ayadana oo aan rabay inaan ku daro een marka la qoladiina gadaal ka timid ayaan muxuu ahayto ugu celinayaa een waxa waaye arrinta nimanka la een muxuu ahayto dambiga lagu soo oogay oo dowladda Donald Trump uu la soo shaqeyn jiray markii ololaha een madaxweynenimada uu socday een arrinteeda si fiican idinkuguma soo aruurinin een marka haddii ilaahay idmo habeen dambe ama sabtida waa idin soo sheegaa markaan soo galaayo oo ayadoo waxay dhihi jireen soomaalida een la lafaguray soo maaha right la lafaguray wax oo lasoo dhammaystiray oo si fiican een loo soo faaqiday oo looga soo sheekay habeen dambe ama habeenka ku xiga sabtida ah aydin soo sheegaa haddii ala idmo sababtoo ah hadda warka si fiican muu soo aruurinin oo macluumaad details ahadu fara badan ayaa iga kala maqmaqan anigana ma jecli wax kala dhiman inaan dadka u sheego marka habeen dambe ama sabtida idin soo sheegaa and I know dad aad u fara badanaa ilaa maalinkii la xirxiraayay dadka oo sab maxay ahayd warka waxaa lasoo sheegay
een jamcadi la soo dhaafay ayay CNN waxay keentay hadalka CNN soo saartay ka bacdi subaxii isniinta xirxireen muxuu ahayto in dambi oogid ayaa bilaabatay haddana dadkii wax aad u farabadan waalidii waa macluumaad aad u farabadan haddii la idmo habeen dambe ama sabtida ay idinla soo socodsiinaa markaan soo sheegayna insha allah waqti fiicana soo qaadana si fiicana aan soo akhrinaa si fiicanaan idinkaga dabageynaa qofkii su-aal qabaa hadda ka jawaaba caawa waa yaro degdegsanaa meel aan socod marka insha allah qofkii su-aal qaba a halkaa uga jawaaba yes war aan soo faaqidaa markii horeba iiga barateen oo usually waqti aad u fara badana waxa ku akhriyaa marka ma haynin marka aniga anaa dembigeeda iska leh work okay canshuurta child taxiga yes waxay ku jirtaa soo jeedin waayayaa canshuurta mar walba ani warka aan idiin sheego wixii la soo jeediyey waaye wax ilaa hadda gudbay oo shaqeeyey oo la ogolaadayna ma jiraan waa in laga wada hadlo waa in la geeyo aqallada labadoodaba waa inay ka gudbaan waa in muxuu ahay ka bacdi ayay wuxuu sharci noqdaan hadda waa la soo jeediyey qof kastaana wax soo jeedin kara laakiin inay gudbaan oy muxuu ahay to shaqeeyaan weeye waxa la isku haysto waa tii muxuu ahayto arrintii caafimaadka oo obama kerka oo intaasoo sane ay ku taahayeen xisbiga jamhuuriga way shaqayn weysay oo la isku qabsaday hadba dhan ha ka soo galaan laakiinse si toos oo ayaga ay rabeen kamaysan takhallusin taasoo wejigabax weyn ku noqotay dowladan uu Donald Trump madaxweynaha ka yahay marka tii oo kaleeto waaye kayska Papadopoulos waxaan ka sheekeynaa habeen dambe haddii la idmo ama sabtida waan idinla soo socodsiinaa wax su-aala ma jiraana umaleynaa khayraa idin rajeynaa waa inuu habeen dambe ama sabtida haddii la idmo habee wanaagsan